بفرو ما أكتهي إن ده تلات آلاف كاي كتير تأتقر سنكرتو أديون واحد أبليكيشن استعمال ها مين وقت موبايل أيام فودي ربا موبايل كاس وحق وجر حب بسم الله حب وحق وجر توالية أو ما شاء الله ميوة بحنا إن لك أستاذ أنا ربا مركب حق تسنيرو ها وأتقر سنكرتا وليبا أديون واحد سوفتوير استعمالين أما أبليكيشن أه ده تلات آلاف كاي كتير تا مقال صور دوكيومنتي وحي احاطه واحد حقيقي كرنا مو قداته اما ان داتا اصل عرق انو روح استعمالين ابلكيشن اه كليه فرصه مير او فروض اي استعمالي سان بيوان وا وكايا بي مردو خا سودا تليفونادا دحجي فنينا نكا انو والودا مردو خا سودا تليفونادا دحجي ورك بدل يري مستر بفرو اي صاحبتي ذا اسماعيلس بروجرام با وحان سيتوس ان تو سودونا حبك ها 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 لا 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 فقط انا بالك لا تكون وح ابلكيشن استعمالي انت انكو سو قد بين انكو حجيستي وح كان حصنيا اني يا مستر فرو يا واي قفك صحدها اسمع اسمع صحداني قاتكم انت يبو سو نمبر 100 يسوى نمبر 2 وح سو كل كان حصنيا من قال كان لا جريسان صاحبني لو دكتال حجده وي فرونت هاي لبدان قف كي اه اسماعيل كصحده انكو تسيو فرصه ما لا داو kuso dhawaada shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee xaliya computer repair adeegyada aad ka heleyso waxaa ka mid ah cilad bixinta kombiyuutarada software iyo hardware sida xalinta ciladaha software-ka waxaa ka mid ah soo celinta data computer-ka luntay ku shubista windows iyo sidoo kale xalinta ciladaha ku yimaada hardware-ka sida bedelista shaashadaha xalinta ciladaha keybadka sidoo kale xalinta ciladaha kombiyuutarada jabay sida kuwa garbaha ka jabay iyo bedelista qalabka kombiyuutarka noogul moog xalinta cilad kasta oo kombiyuutarka uu ku timaada hel xal fudud waqti gaaban kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda ama noogu soo booq xafiiskeena ay saaxiibyaal si aad u bilaawdo ama aad u qoriso xogta telefoonkaaga ku jirta xogtu waxay noqon kartaa muuqaal sawir ama dokumenti intaba waxaa laga wada heli karaa qaybta My Files kadibna ka sii door internal storage halkaan marka timaado datadaada meesha ay ku jirta ayaa toos u abaari doonta tusaale aniga datadeeda waxa ay ku jirtaa qaybta DCI kadibna camera halkaan ayaa muqaalo ku jiraan muqaaladan ayaan doonayaa inaan qariyo tusaale muqaalkan ayaan rabaa inaan qariyo si muqaalkan u qariyo cabaar ayaan gacanta ku haynayaa saddexda dhibcood telefoonada qaar Samsung ka qaybta geeska ay ku leeyihiin halka kuwa kor ay ku leeyihiin marka saddexda dhibcood dooro kana raadi qayb ay ku qoran tahay rename kadibna rename marka ku soo baxdo sheyga extension kiisa bedel tusaale MB4Y X ayaan ka dhigayaa kadibna rename ayaan dhahayaa change ayaan leeyahay markaan change dhaho muqaalkii sida u jeedaan waa isbedelay haddaan ku dhufto xataa ma shaqeynayo oo wax jira maaha sababtoo ah xogtu waan qariyay haddaan mar kale ku laabto si aan isu celiyo right click ayaan leeyahay si aan mar kale usoo celiyo cabaar qabo saddexda dhibcood ee geeska tag rename tag meeshii aan x soo dhihinay geeska tag extension ayaa loo yaqaanaa ee waxa raacsiisaa erayga ah MB4 kadibna rename dheh kadibna change dheh muuqaalkii dib ayuu usoo laabtay soo cajiib maa kawar hadduu sawir yahay isla sidaas oo kale sawirkan ayaan rabaa inaan bedelo ama aan qarsado sawirkan ayaan rabaa inaan qariyo si sawirkan u qariyo gacanta ku qabo cabaar kadibna saddexda dhibcood ee geeska taabo kasii dooro rename meeshan GBG oo ka yahay xaraf un taabo GBG waa hadda xaraf un taabo safety kadibna change taw sawirku waa daahsoomay sawta extension kiisa ayaan bedelnay hadaan rabaa inaan dib u soo celiyo isla sidoo kale dib u laabo rename tag mar kale isla meeshii GBG ku soo celiyo tusaale waxaa leeyahay GBJ JBJ markaa dhaho oo aan change dhaho sawirku waa u soo laabtay sidaasi la mid ah haddii aad rabto dokumenti adigana inaad qarsato way fududahay si aad taas u sameyso tag qaybta dokumentiyada ay kugu jiraan telefoonkaaga aniga halkan ay ku jiraan WhatsApp documents tusaale
waxa rabaa inaan bedelo magaca database ayaan rabaa inaan qariyo san qariyo saddexda dibcoodi geeska tag rename tag sidii hore clear extension ka bedel hadda waa pdf xaraf kaarad u bedel f oo clear ka dhigo kadibna change dheh hadda waa isbedelay kuwa fahanteen ayaan filayaa sidaasi la mid ah ayaad u qarin kartaa mid walba dibna ugu soo celin kartaa haddaad rabto inaad dib u soo celiso iyadana way fududahay adiga mar kasta adiga kuqusaysaa sidaa u qarsan lahayd ogow sawirada muuqaalada wax walba hal wada ayaa la marayaa waana wax aada u fudud waxaa isleeya farsamada wax waad ka faa'iiday waxaan muuqaalkan kugu soo gebagabaynayaa saaxiibadaada gaarsi iyagana si uga faa'iidaystaa ha waa muhiim sababtoo ah aniga waxaan kugu soo gudbiyay inaan ka faa'iidaysto adna fadlan isku day inaad muuqaalkan saaxiibadaada gaarsiiso sheerta muuqaalkan dhididaa ku baxay madax xanuun furo wax ka dhib badan maadkaalasheergarayo calaamada sheerta taabta oo soo kale saara cidda saxda ah ee muuqaalkan mismaaciil ba mis word furo waa maasitiin kumaasidaashada muuqaalkan